anigoo magacii ku bilaabayo maxamed cali maxamed cilmi oo ka mid ah dhallinyarada reer xamarweyne ee ku ganacsata waddooyinka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in marka ugu horreysa dib loo soo celiyo bilicda waddooyinka ee caasimadda muqdisho laakiinse waxaan jeclaan lahayn gobolka iyo guddoomiyaha degmada hadda annaga aan ku ganacsano ee xamarweyne inay waqti na siiyaan fursadna na siiyaan maadaama aan nahay dad muwaadiniina soomaaliya xaqna kule dowladdooda marka dadka xamarweyne ku ganacsanaa nahay maadaama wareegta la soo saareen laamiyaasha la baneyn annaga ma diidanay laamintaasna ku ganacsanayna marka dhimala guddoomiyaha haddoo maanta kacan leeyahan anaga waa kacayna awalba meesha waa soo dhiganayne awalna waa ku yeedanayna nolol maamleedkeena karaasinayna meesha marka haddii kacana leeyahan anagana waa kacayna maalintana waa ku shaqaysanay habeenkana waa xariyayna gaargacmaha wadana annaga gaargacleyahan marka guddoomiyaha waxaan ka codsan lahayna nidaamkaasi oo nagu hogaamiya ayaan raac lahna anaga guddoomiyahana mana ka soo horjeysanayna asaana degmada xamarweyne macnaha anaga aan ku joognaa ilaahay ku sugan haddoo maantan leeyahana ku shaqaysta habeenkana xarooda waan maqalay in wareegta soo baxday ee ka imaatay gobolka banaadir ama guddoomiyaha degmada xamarweyne horta annaga waan ku faraxsanahay dalkeena inaan ku ganacsano aad iyo aad aan ku faraxsana laakiin dalkeena anagoo ku ganacsanayna ma nihin annaga dad inaa koyta oo dalka u dhashay dalka aan u dhalan ma nihin laakiin dadka u dhashaan waxaan ka codsanaynaa laami ha la banneeyo ma xuma laakiin intee ku ganacsanaynaaba taas in laisweydiiyaa meesha ku jirto waayo maanta dadkaan ganacsataa gaaragacanleeda waa mid walba mid soo xoogsaday mid wax la siiyey maanta ku bilowday wa suuqa weyn oo bacadlaha kaasna dirgeysa in kaas aan ka wada fadhiisano arrimaha annaga naloo sheegaa jirta aan ognahay isaguna hadduu og yahay annagana aan kala fadhiisano waayo maamulu leeyay suuqan oo maamula annaga naloo sameeyey ilaa muddo hadda noo shaqaynaaya oo dadkan waa dad kala dambeeya oo qof ma dad kala firdhaqsan maaha waa dad isku xiran waaye mabdaceeda annaga waan rabnaa meel wanaagsan taga oo ku ganacsada qoraxdan ka taga waan rabnaa oo meeshaan hadda waddo waaye ka banneeya meel kale aynu geynaynaa annaka aanu ku kafaala qaadayna cansuurtiina ku bixinaysiin waa nidaam la yaqaano oo qof bini'aadan ama shacab ama dowlad ku wada shaqaysa haddaam annaga naana garab rarato maamulka degmada xamarweyne soo saaray wareegto oo ku saabsan in gararatada loo dejinayo dibudejin ama dibudhis loo samaynaayo annagu waa taageersana mana diideenno waxaa kaloon leenahay haddii garabrata la garab qato ama bulshada soo kaabeyso dhaqaalaha waddanka oo wax laga qabanayo waxaan leenahay soo dhowaada maamulka waa ku soo dhoweynaynaa wareegtada maasha allah annagu ma diidanin waana soo dhoweynaynaa marka wax kale oo annaga cabashaha kale ma dhib kale aan ku qabnan malaan guddoomiyuhu guddoomi keena waaday waxaan kala codsanayn maadaama xilli oo lagu jiro shaqadu ay xilli ay garabratadu halka sano ay shaqaysata ah oo sanadka oo shacbaanka halka sano iidaa oo rabadaankaa shaqaysaa maadaama haddii ay intaas codsiga waxaan gudiibsan lahayn annaga soddon lixdankaas maalmood in noola kaadiyo maadaama